maxay laad dureen baa leeyda shaqaalaha dawladda wasaaradda dalxiiskan ka tirsanaa meeshan laga kuuran ninkii loogu hor qoray baana wasiir la oran jiray cismaan cali bile oo reer sayle cabdiga hor ahaa ayaaba halkan noogu yii markuu ninka saamiye idaacadda had iyo jeer laga wareystay maxamed dheere leeyda yaa halkan igu yimi anuu maqaxdeen ugu abtahay masaajidku aanu jirin daaraanu dhisley aanu jirin oo waa halkaa ka sameeyey iyo maxamed dheere noo yimi haddii uu noo yimidna waxyaanaan cilmi u lahayn arki jirin laakiin iyid waxaasa loo baahan yahay anaa kaxeeyo geeyey maalintii saddexaad buu igu ballan qaaday inuu wasiirku u yimaado wasiirku halkan nugu yimi waaba uu nala fadhiistay halkan dadkii miyiga ka joogay halkan joogayna jaad ku u qaaday nin aataarta iyo macnayaasheeda iyo aqoonteeda le buu ahaa allow naxariistay intii ka dambeysayna doorta wax nagu soo kordhan mooye waxba nagamay dhicin tani waxay magaalada Hargeysa u jirtaa in ka yar 40 kilomitir. Halkani waa deegaanka dhagax kuure, waxa ay ka mid tahay goobaha taariikhiga ugu waaweyn Soomaaliland. Goobtan waxa ku kaydsan aatharta qadiimiga ah ee soo jireenka, taasoo lagu qiyaaso kumanaan sano in ay jirtay deegaankani. Halkani waa goob ka mid ah deegaanka dhagax kuure. Dhagaxan weyn ee salbaxa waxa haya dhagaxan aad u yaryar. Sidoo kale dadkii ku noolaan jiray qarniyo koor waxay goobtan ay ku sawireen lo'da ugu tirada badan ee inta taariikhda loog yahay Soomaaliland. waxaad ka mid ahaydeen dadkii ugu soo dalxiis tagay aatharta qadiimiga dhagax kuure, bal maxay kaaga dhigan tahay buurtan amba buurahan dhagax kuure? Waxay iga dhigan tahay farxad. Caruurtaydii baan wataa, waan soo dalxiis tagay Hargeysaan ka imid. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dalxiis tagoon imaado buurtan qadiimiga. Bal waxyaabaha indhahaagu arkeen ee ku cajab geliya maxaa? Walaal, waxa ka mid ah wallaahi wax badan, wax badan. De waxaynu arkayno dhagaxaanta, aynu arkayno daayeerka buuraha saaran, wax badan oo dee aadan hore u arag baan arkayaa. Marka wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaalaha kale ee aad diiday maxaa ka mid ah intaad goobtan joogtay ee aad istiri in waxaan wax laga bedelo? Wallahi nin waxaas leeyahay kolley reygayga waxay u baahan tahay in shaqo badan laga qabto, oo ka mid ah in la meelo lagu nasto oo kuraas la dhigo, in macno la ilaaliyo, oo dadkan imanaya xitaa laftigoodu la eego. Dee dadkan imanaya ma wada fiicna. Marka wax badan bay wallahi u baahan tahay in laga qabto. Waxa ku qoran horta waxa u badan looba ku qoran. Waxa ku qoran shabeel waa ku qoray. Waxyaaba dibi way ku qoran tahay meelo gaara. De faraha inaan garanayno oo inaan ka hadlinayno waa ku qoray, mala socdaan. Waa waxyaabaha haddii aan la yaabnay markii aanu hoos u dhaadhacnay, ama aan dadkeennuba maanta haddayn inagu dhimanno ilaahay ba ina rogo, ama aynu halkaaba ka baxno waddanka Soomaaliland la yidhaah, raad daaraha Hargeysa oo qura ma jirayaan? Dee daaru raad maaha. Dadku ummaddii waddanka ka tagtay raadkaasa ilaadiy wax la mid iyo wax gowrayay. Marka goobtu waa goob wanaagsan, laakiin waxaan waa goob Hargeysa u dhow. Waxaan u baahannay dee meel baa loo diro inima ku joogano ilaaliyaanun maahe tamar naga weyn baanu u baahannay. Goobtan aatharta qadiimiga ah inta aynu ku guda jirnay bilicda iyo quruxda, waxaa sidoo kale indhahaagu ay arkayaan in bulshada soo booqata ay saameyn ku reebeen aatharta qadiimiga, iyagoona ku qoraya magacyo kala duwan oo ay iyagu jeclaysteen, balse aanay garanayn waxyeelada iyo dhibaatada u geysan karaan aatharta qadiimiga ah ee soo jirtay in ka badan kumanaan sano. Xamse Xayid, wararka lantaafka Soomaaliga ee CBA TV, deegaanka dhagax kuure aatharta qadiimiga ee gobolka Gebi.